waxaan rabaa inaan idin sheego ugu horeen inaan idin hayno abaal weyn iyo bogaadin iyo ammaan shacabka soomaaliyeed idinkaga timid guud ahaan sidaa si lamida madaxda si lamida ciyaartooyda iyo qof walbo garoonka soo gaaray runtii meeshaan hay-adaha amniga waa dadaaleen garoonka inay maareeyaan taageerayaal dhan 65,000 oo qof meel ay isugu timaado mararka qaarkiisna ay ka badan tahay howl yar ma ahan saad ogtihiin garoomada caalamka marka la fiiriyo waxaan aaminsannahay boliiska caalamka inaad ka karti badan tihiin sababtoo ah garoomada caalamka garoon qaadkiisu yahay kan oo kale ama 65,000 ama 50,000 oo taageero waxa uu yaraan ilaalisaa boliis aan ka yareen 20,000 ilaa 25,000 idinkuna maanta inaad maanaj garaysaan idinkoo intaas tiro aada uga yar nambar aada u yar ah inaad maanaj garaysaan garoomadii loogu talagalay ay ilaalin jireen caalamka amnigii nabadda meeshaas ahayd inay ku ilaaliyaan 20,000 idinku maanta inaad ku ilaalinaysaan in aada u yar runtii waxa waaye karti iyo dadaal aada dheer tihiin ee kuwa asaagiin ah mar kale waa idinku bogaadinayna waa idinku ammaanaynaa waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta shacabka idinkaaga imaanaysa ciyaartooyda iyo sidaas si lamid ah abaalkaas intaasba annagu mas-uuliyad ahaan wasaarad iyo xukuumad ahaan intaba waa idiin haynaa hadduu ilaah yiraahdana koobka markuu inoo dhammaado munaasabadda jiri doonto dadka abaalmarinada lama abaalmarin doono dadka ugu mudan idinkaa number one ka ahaan doono hadduu ilaah yiraahdo dadaalka iyo juhdigaan ku bixiseen runtii waxaan aaminsanahay idinkoo shacabkiina u turaayo u dhimrinaayo inaad mar waliba aada la shaqaysaan aada si nabada xasilooni ku maamushaan haddana si nabado xasilooni ay guryooda ugu laabtaan howl sahlan ma ahan howl aada u adag waaye mar kale waxaan rabaa inaan idinkaaga mahadceliyo guud ahaan macalimiintiina saraakiishiina iyo dhammaan askarta idinkoo isku duuban sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan idinka codsano codsi ka yimid bulshada qaybaheeda kala duwan waa runo idinkoo aanan hubsidan inaad ummaddiina u dhimrisaan mararka qaybtiis laydin daqro laydin dhagaxyeeyo laydin dhibaateeyo haddana inaad dulqaad badan u muujisaan mar waliba waxaa la rabaa idinkaa mas-uuliyiinta ama mas-uuliyadda amnigaas iyo badqabka dadkaasi idinkaa qaatay qaranka u dhaartay mas-uuliyaddaas culus ilaahayda la garabgalo annaguna abaal iyo ammaan waa idinkaga haynaa waxaan rabnaa marka hal yaroo tala yar inaan ku darno fariin yaroo idinkaga timid bulshada qaybeeda kala duwan runtii message qurux badanaad dirteen dhinac kale kuwa yaroo waxaa jiro dadka in laga qabto u baahan sida ciyaalka yaroo foodada maxay tolay bulshada nambarka yarka ah kuwaas ayagoo markaad qabanaysaanna waa in waa runo marar qaarkiis in la kululeeyo wax meesha ku jiro waayo ninku tuuriyeenaayo in uu yaraan inaad kululeyso marka waxaa idinka rabnaa idinkuna xoogaa markaad kululeysaan inaad u dhimrisaan xoogaa ku dartaan gacanta inaad u jilcisaan xoogaa u caqlicelisaan soo qabataan ku sintaan baabuurka shabaqlaha kadibna aad ku wareejisaan maxay tolay saraakiisha ama hay-adaha amniga qaybaheeda kala duwan kadibna meesha uu lahaa ama waajibkiisa la marsiiyo xoogaa marka waxaan idinka rabnaa shaqadaas adag aad haysaan xoogaa yar inaad gacanta ku dartaan dhimrin bulshada inaad u dhimrisaan runtii abaal iyo ammaan inta waa idin haysaa laakiin in yaroo waxaa jirto bulshada in laga qabto u baahan idinkana ah qolada ka qabanayso marka idinkoo waajibkiina gudanayo qoladaasna waxaan rabnaa kulayl idin fari maayo shaqadiin waa qurux badneed 9 cayaaroodaa soo dhacday si nabada inay isu yimaadeen dadyow mararka qaybtiis ka badan 65,000 oo taageero aada si nabada ku xasilisaan nabadna ku celisaan runtii hay-adaha amniga oo isku duuban guud ahaana iska lahayd abaalkaas iyo ammaantaas si gaarna idinka oo ah dadka shacabka ku dhex juray sida gaarka uga dhex shaqaynaya waxaan idinka rabnaa marka meeshaas inaad kasii wadaan u dhimrisaan inta yaroo dhiman si lamida waxaan rabaa macalimiinta kusoo dadaashay soo saartay ciidankan quruxda badan ee qaranka hawsha weyn u hayo ayagoona inaan nihaahdo macalimiin waa mahadsantihiin idinkuna insha allah dadaan aan iloobi doonno maahidiin koobkan waa kii ugu horreeyay hadda ee bulshintan lamida isugu timaado annagu waxaan wadnaa dadaal
qaybaha kala duwan ee garoonka inaan nooleyno wax badan shaqadu way sii socon doontaa waxaan rabnaa insha Allah sanadkan idinku markaas barataan baxda sportiska wixii ka dambeeya inaad idinku si gaar ah ula wareegtaan rabnaa haduu la yaraado maalinba meel aan soo joognaa shalay waa ogeedeen waxaan maraynay garooman hub lagu ilaaliyo waxaan maraynay garoon askari hubaysan askar aan ahayn aan lagu aaminin maantana waxaan maraynaa hay'adaha amniga guud ahaan dadaalkay sameeyeen iyo gaar ahaan idinka iyo inta ku qoran garoonka dadaalada amniga aad sameeyeen inaan maanta kalsooni halkan ku joogno annagu iyo mas'uuliyiinta guud ahaan ee halkan timaado askartooda ay meelihii loogu talagalay ku soo reebaan ku kalsoonaadaan idinka gaashaanka iyo budadka aan wadaan inay ku kalsoonaadaan halkan kalsooni ku fadhido wax sahlan maahan wax dheeldheel ku yimaada maahan waxay ku yimaadeen dhididkiina dadaalkiina iyo kartidiina waxaan idinka rabnaa meeshaas inaan ka sii wadiin waa maasantihiin waxaan rabnaa waqtiga shaqada la joogaa shaqadiina sii wata asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo